السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحال الجوجنا قبضي مريم محمد قبضي مريم محمود جمعالة قبضي يريد قبضي يريد مريم محمود جمعالة أهيد مريم محمود جمعالة أيان الجوجنا وقبضي أي برضو كنت علي وعسو قاعدي لعقو ay muslimiinta arkay ka soo danqadeen 212 kun oo lacagta Kenya u dhiganta $200 u dhiganta gabadhii waxay u baahantahay isbitaal lacagtana way ku yartahay muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay gabadha isbitaal ka bixiyaan insha Allah ta'ala lacagtan nin la yiraahdo Mustafa Muhammad oo muslima oo Itoobiyaan dhalashiisadiisa ya wuxuu soo ururiyay $1,247 $1,247 lacagta inteeda kale dad baa isku soo dardaray gabdha Kenya jooga qaar bay soo direen Maraykan adduunka daafihiisa waddanka gudihiisa waa la isku soo dardaray muslimiinta hadda magacoodi ma wada magacaabi karo dadkaas ayaga ah waata lacagtii hooyadii gabadha dhashay Maryam ayaa haysa magacaagi muxuu ahaa muslim oo lacagtii inay ku soo gaadhay dadka u sheeg ma ku soo gaadhay lacagtii way soo gaadhay haya u ducee dadka u ducee dadkii kaasoo naxay muslimiinta u ducee ilaahay barakaade khaasatan ninkan Mustafa Muhammad la yiraahdo oo Itoobiyaanka oo muslimka ee lacagta $1,247 soo ururiyay duca badan buu ka rabaa u ducee u ducee ilaahay uu ninka Muhammad barake xoolaha ilaahay uu barake maalka ilaahay uu barake meesha ka soo saartay badal khayr qaba ilaahay uu si waxaan hadlaya gabadhan qaraabadeedii adeerkeed ayaan la joogna magacaagi muxuu ahaa Alan Hassan Riyal Dhaamkiray assalaamu calaykum wa calaykum salaam wa aslamku muslimiinta dhamaantood baan salaamaya khaasatan waxaan san xariis leh aan ugu duceynayaa dadkii wax ku soo darsay lacagtan oo soo qaramay iyo ninkii ku dadaalayba oo dadkii shaqadan ku lahaa oo ninkii la dhaho Maxamed Baruud Hussein ninkii la dhaho khaasatan aan u duceynayaa iyo Sheikh Maxamed labadooda way ku soo dadaaleen dadaalka ay soo dadaaleen khayr Allah siiyo nin la yiraahdo Mustafa Muhammad u duceysna Mustafa Muhammad ninkii la yiraahdo lacagta $1,247 ninkaas soo ururiyay dheeri dadaalka isuu ku dadaalay waan u duceynayaa aruurtiis baara Allah u dhigo waalidiintiisa hadday dhanteen Ilaahay ugu sababiyo waxaan kala ku sii darayaa muslimiinta maanaha gabadha wili dhibaatadii way haysaa wili lama abreshimin abreshinkeed buu ku kacay lama ogo waxaan u sii sheegayaa muslimiinta wixii waxa haysto oo Ilaahay gacantooda wax soo geliyay isbitaal inaan geynaan rabnaa wili dhibaatadii gabadha kama kicin waad u jeedaan waa dhibaatadii way ka sii muuqataa wili lama abreshimin marka hadduu Ilaahay yiraahdo xaaladdeena inaan la socotaan ayaan aad u rajaynayaa muslimiinta iyo gabadhii kale maanta ay soo dhiibtay ayadana lacagtaas oo wax ku soo darsatay magacaada daahi waa la ii sheegay waan idlooway marka ayadana ilaahay waxaan ugu barinaa inuu ilaahay ka tawaabiyo waalidiinteeda ilaahay inuu u gaarsiiyo bal insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gabadha adeerkeed ayaan ahay waxaan joogaa qootiga dhadhaab khaasatan ifo ayaan joogaa waxaan kasii joogaa bologa C5 marka muslimiinta wax ku soo darsatay adinkii $100 ku soo darsaday hataa waxaan ugu dacayna ilaahay inuu jannada firdaws u bashaareeyo marka gabadhan aad waxaan u rabnaa inay daawadeeda islaamka ay nagala qeybqabtaan anaga qaxooti baan nahay gabadhan hadda weliba gordhow shan bilood ka hore soomaaliya ka imaatay aqoonsiga oo dowladda Kenya ma laha oo aqoonsiga qaxootigana ma haysto ayadii hooyadeed gordhow ay ka imaadeen 6 bilood bishaana u eh marka muslimiinta waxaan u sii sheegi weliba gabadha lama abreshimin haddii la abreshimo kulli waa adduunka dadka hadda la socday lacagtan wax ku soo darsaday way la socon doonaan manaha waan u soo diraynaa oo dadka wakiilka naga ah Sheekh Maxamed iyo ninka la yiraahdo Maxamed Baruud Hussein aan u sii sheegaynaa maanaha inay xaaladdan si fiican ay ula socdaan weli gabadha dhibaatadu way haysaa marka waan idin salaamaynaa khaasatan dadka lacagtan soo ururiyay salaam qaali ah idin soo direynaa waa mahadsantahay shukran waad mahadsantihin dhammaantiin islaamkuaan salaamayaa waxaan u ducayn maanaha gabadhan dhibaatada hayso abreshinka inuu ilaahay u fududeeyo haddii takhtar loo helo inuu abreshinka ilaahay barta ka badbaadiyo iyo wixii muslimiina sii jirin oo sariiraha iyo guri ku jiro xanuunsan wixii aan kici karin macalin maalinkii horeen idiin nimid iyo maanta farqi badan baa u dhexeeya maxaa yeelay maalinkii shilin lacag mayna haynin
maada laakiin gabadhii wax isla lagu geeyay waa la hayaa soma haba yaraatay lagu geeyay waa la hayaa wixii haba lacagta haddu wiil lacag baan haysana hada waxay ahayd taariikhdu way dhaweeydo taariikh 13 bisha 7 2020 bay ahayd maalintii sheekh iyo noo iimaanay ninkii maxamed xuseen aha marka hadda farqi baa u dhahay dhaxdan lacag badan baan soo gashay bal insha Allah ilaahay waxaan ka sii rajaynaynaa inuu wax badan oo barakala ilaahay noo sii sahlo marka dadkii ku sii dadaalayna ilaahay ayagana ajar iyo xasanaad ka siiyo oo fiidiyowan oo adduunka u diray annaga waa dhibaatada weli gabadhii way haysaa waxaan aada ugu sii adkaynay dhibaatada hadda weli gabadhii lama abashimeyn waad u jeediin oo waxaan rabnaa isbitaal gaarsa ahaato mise Nairobi ha ahaato haddana dowladdan oo haddaan ku hoos noolnahay waxay leeyihiin oo corona ilaa ka dhammaanay gabadha lama abreeshimi karo waxaan sii rabnaa lacagna haddaan u helno inaan Garissa iyo Nairobi aan sii geyno bal insha allahu xaaladiina waxaan rabnaa inay la sii socotaan waad maxasantihin nin walba kasiiqaqeyb qaatay gabadha dhibaatadan hayso wuu maxasan yahay wuu mahadsan yahay fadlan soo caawi maryan maxamuud jimcaale caawitaanba weli usii baahan tahay waa gabar yar oo 13 bilood bay dhalan tahay dhibaatadan way la dhalatay marka waad maxasantihin ayaan idinku sii dheeraynin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan yihiin ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii muslimiinta wax soo sadaqaysa inuu ilaahay barakeeyo khaasatan mustafa muxamed ninka la yidhaahdo oo lacagta $1,247 soo ururiyey ilaahay muraadkaaga ha sakhiro jannatul firdaws allah ka waraabiyo meeshaad ka soo saartana bedel khayr qaba allah kuu geliyo walaalayaal wataa lacagtii okay lacagtii kor u qabo wataa lacagtii muslimiintii ay soo ururiyeen waad u jeedaan $211,000 oo lacaga weye assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh